هدي أي صورة قال لقوا إذا حق حكومة ده ما دحويلا صورة قال كان لقوا إذا نه حسبي هذا معارض كي مر لي به كمان مد نقطة دونان وده هذا لضم بسيط شيء تمه wajigi saddexade wada hadalada u dhaxeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa saaka markale ka qabsomay qasriga madaxtooyada Soomaaliland markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Murdujeex Maxamed Aadan oo ka hadlay wada hadaladaasi waxaan idin ku yeeray kulay waad la socoteen oo waxa socday wada hadaladii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda kulay waxaan jecelahay anba xisbi ahaan anba xisbiyada mucaaradka in wada hadalka natiijo fiican laga gaaro oo runtii ay ku xiran tahay inta badan xisbiyada mucaaradkii waxay ku taageen dariiqii saxda ahaa oo ah in doorashadii madaxtooyada la qabto taasina tu ka bilaabmay ayaa ahayd buuqo in badan markay wada hadaladaasi kolba dhowr jeer kala kacceen haddana maanta shalay toole ayay bilaabeen maantana way socdeen bari toolena way socon doonaa insha Allah kulay xisbi mucaarad ahaan xisbiga UCID waxaanu mar walba shacabiga u sheegaynaa iyo jamhuuriyadda Soomaaliland dadka ku nool xisbi ahaan inaan anagu iyo labada xisbiga mucaaradkaaba marka la isku wada daro inaan anagu taageersanahay in wada hadaladaasi si fiican oo is-afkarada ay ku dhammaadaan hase ahaatee cidda uli xoogay aada moodid ina yar hoos u jiidayso wada hadalladii waxaad moodaa inuu madaxweynaha yahay laakiin waxaanu anagu doonaynaa in hadalladaasi wada hadalladaas ku dhammaadaan natiijo fiican wada hadalladaasi beri toolana way socon doonaa haddii la yidhaahdo waxaan u sheegnaa shacbiga weliba taageerayaasha xisbiyada mucaaradka inay ka warsugaan run ahaantii warkaas wixii natiijo ah ee ka soo baxa haddii la yidhaahdo waxaana aan ku qaadan doonaa wixii meesha ka soo baxa haddii la is-afkartana waa sidii aan doonaynay oo doorashadii la qabto haddii ay suuragal noqon weydo xagga xukuumadda iyo madaxweynaha suuragal ka noqon weydana xisbiyada mucaaradkii mar leyba kama mid noqon doonaan wada hadalo dambo sii jiitama waayo ma aha inay xukuumaddu ay waqtiga iyo taymka sii fogeyso laakiin waxaanu samayn doonaa haddii la yidhaahdo haddii waqtiyada wada hadaladaas ay noqdaan qaar sii jiitama inaan halkaa ku joojino waxaan shacabiga iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka aan u sheegaynaa waqti badan ayaynu wada hadalada iyo wanaaga aynu wadnay imakana waynu wadaynaa haddii ilaahay idhaahdana waxaan samayn doonaa wada hadaladaasi inaanay waqti badan nagu sii qaadan karin oo kulay beri toolo khamiisna waa la hadli doonaa waa la isku imanayaa marka xukuumadda waxaan leeyahay madaxweynuhu ka kow yahay madaxweyne qarankan haddii aanad adigu badbaadin oo wixii sharciyadu ay ku faraysa aanad yeelin cid kale u tureysa oo dee ma jirto waayo madaxweynuhu waxa weeyaan ilaaliyaha distoorka haddii madaxweynuhu distoorka ilaalin waayo cid kaloo ilaalinaysa ma jirto marka hadalkaygana maanta wuxuu ku kooban yahay uun inaan shacabiga u iftiimiyo in wada hadalkii weli socdaan xisbiyada mucaaradkiina ay ku go'aan qaadan doonaan wixii halkaa ka soo baxa waxaan taa idin cadayn doonaa wada hadalladii weli way socdaan kana hor dhici mayno waxaan wada hadalladii hadday socdaan waxa imika information aan bixinaynaa laakiin shacabiga waxaan u sheegaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba taageerayaasha xisbiyada mucaaradka inaan haddii ilaahay yidhaahdo ay ku go'aan qaadan doono wixii halkaa ka soo baxa gudoomiye Maxamed Aadan sidaad hadalkaagaba laga dhadhansanayo walaac ayaad ka muujisay wada hadaladan lafteeda oo madaxweynaha waxa tilmaamtay inuu cagta jiidayo bal haddii wada hadaladan lagu kala kaco amba la isku afkaran waayo maxaa idinka natiijada dee markii horeba xisbiyada go'aan baa u yaalay insha Allah go'aankaas unba haddii ilaahay yidhaahdo fuli doono xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV hargeysa.